ururka bishcas qaybteeda gargaarka degdega ayaa maanta munaasabadda 29 sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska cisbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigay adeega 446 oo ay hay'addu soo kordhisay. Adeegan 446 ee gurmadka degdega ah oo ay dadka soo wici karaan ayaa si bilaash ah ama si lacag la'aan ah ku bixinaysa hay'adda si loo caawiyo dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaarto qaraxyada, iyadoo ururka bishcas uu u diyaariyey howlwadeenno loo carbiyey gargaarka degdega ah. Axmed Cabdi Xasan, ku-xigeenka madaxa gurmadka ee ururka bishcas, ayaa sharaxaya adeegan ay soo bandhigeen. Adeeg bishcas qaybta gargaarka degdega ah ay soo kordhisay lamarka gaaban ee 446. Sida aad halkan ka aragtaan, waxaa garabkayga taagan gargaarayaashii caafimaad ee gurmadka degdega ah dadka shacabka u fidinayay oo habeen iyo maalin 24 saac 7 maalin heegan u ah inay imaadaan goob kasta oo dhibaato ay ka jirto, caawiyaan dadka dhibaataysan. Goobaha qaraxyada ay ka dhacaan ay goobjoog u yihiin oo tagaan isla markii ay dhacaan, waxay tagaan meel kasta oo dhibaato ay ka jirto. Waxaan dadka Soomaalida markii hore markay aragto ambulance waxay u maleeyaan inay lacag weydiisanayaan, sidaas daraaddeed baabuurta markay arkaan kuma dhiirin jirin inay dadka soo wacaan ama soo raadiyaan. Laakiin hadda markii aan keenay adeegan 446 Juun 2020-kii, dadkii way fahmeen, shacabka Soomaaliyeed 24 saac habeen maalin way soo wacaan, meel alla meesha joogaana loogu tagaa. Guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Cabdulcasiis Ubax Rawda Saalax iyo Abshir Kaaraan ayaa bogaadiyey ururka bishcas nambarkan gaaban ee gargaarka degdega ah oo ay soo kordhiyeen. Hay'adda bishcas waa mahadsan yihiin, waa sax gargaar degdega ay muujiyeen iyo nambar casri ah oo la heli kara mar walba. Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd qaraxa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Jamhuuriya, anigii ayaga isku mar tagna si guud dadkii wax gaareenna aan gargaar ugu fidino loona garab istaago ambalaasina ay u taagnaato. Waxaan leeyahay waa ka mahadcelinaynaa, waa horumar la gaaro waayo lambarkan 446-da ahna cid walba waxaan rabnaa muxuu ahay sheeg saxaafaddan ka rabnaa inay kaalinta ugu badan ay ka qaadato, yayse waqti kalen gelini qarash kulli dabcan ka marataan umalaynaynaa in lambarkaas dadka la xayeysiyey loo sheego cid walbana la tusiyo lambarkaas sida ay ugu hagaagi lahayd. Midda xigta, maalinba meel uu soo taagnaa waddanku 30 sano waa dareemi karaa 29 sano ka hor isbitaalkan situationka uu ahaa. Maantana waxaan ka fikiraynaa technology waxaa isku haysanaa, waxaa maxaa loo heli waayey, waxa wax loo heli waayena waa garan karnaa duruurfaha. Maamulka cisbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho ayaa qiray in ururka bishcas uu adeeg caafimaad oo ballaaran u fidiyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalkeenna Soomaaliya. Wuxuuna maamulka cisbitaalka Kaysane sheegay in ururkan bishcas oo gacanta ku haya cisbitaalka Kaysane ay muuqato kaalintiisii caafimaad. Professor Dr. Axmed Maxamed Axmed Taajir, agaasimaha guud ee cisbitaalka Kaysane oo soo xiray xafladda, ayaa sheegay tan iyo markii la aasaasay cisbitaalka inta bukaan ay qabteen. Isbitaalka Kaysane taariikhdiisa loo sheegay inta laguma soo koobi karo. Haddaan idin guud maro 1992 laga bilaabo ilaa sanadkan hadda oo 2021-ka hadda aan galnay, isbitaalku wuxuu daaweeyey in ka badan 350,000 oo bukaan ayuu daaweeyey, oo isugu jira 60% kamida waxay ahaa qabeen dhaawacyada xabadaha iyo qabeen 60% waxay qabeen dhaawacyada shilalka iyo qalliimada degdega ah sida eernada iyo qabsimada ku dhacay qabeen, 10% waxay qabeen cuduradan medicineka ah sambiyo stroke la yiraahdo, sokorta waxyaalaas ay qabeen. Marka intaas marka 350,000 ma yara. Bishan oo kale 2 Febraayo 1992 ayaa la aasaasay cisbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho, maanta si ayuu u dabaaldegay sanad guuradiisii 29-aad. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akaunkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.